السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub insha Allah oo hadda kadib aad muuqaalo noocan oo kale halkani kala socon doontaan. waxaan idin leeyahay maanta muuqaalka aad buu u xiiso badan yahay maxaa yeelay waxaan soo gudbin doonaa insha Allah in dadyowga ugu nasiibka badan ee kaamiradu qabatay ama maaragtay qayb kamid ah dadyowga ugu nasiibka badan. nasiib markaa leenahay dhacdooyin iswaafaqayo oo wax weeyaan oo aad maaragtay cajiib u ah. dhacdada koowaad ee aan ku bilaabayno wax weeyaan ciyaar ka mid ah sida aad wada daawanaysaan ciyaarta NBA-da loo yaqaano. ciyaaryahankan hadda sidaan wada arkayno waxaan u jeednaa in maaragtaa goolkii inuu dhaliyo oo isku dayay si lama filaan ah ee birta qaybta kor uga dhacday haddana ay dhalan weysay mar allaale markuu soo laabtayna birtii markay ku dhacda kor u laabatay way soo gashay. waa wax cajiib ah. sidoo kale waxaan arki karnaa mid ka mid ah tartamada mootada nooceeda lagu tartamo wax la yiraahdo carada. ciyaaryahankan wuxuu ku feelgaroobayaa marka hore oo dhacaya tartanka kadibna miis dhiibayo wuxuu sameynayaa mar labaad oo hore usii qaadanaya mootadiisii waa uuna sii cirdeysanayaa baash ugu dambeynna kaalinta uu ka gelayaa. waxaan kaloo ujeednaa mid ka mid a dadka dalxiisayaasha ee xeeb ka mid ah xeebaha inay ku dalxiisaan ayagoo damacsan bahal weyn oo aan filaya inuu yahay libiri ayaa agtooda kusoo dhacaya. waxay khatar ku galeen in maaragtay oo dusha uga dhaco kadibna ay wada quusaan. dhalinyaradan aan arkayno waxay matalayaan nin la dhaho Conor McGregor. ninkaasi waa feeryahan ka ciyaara MMA-da. ayagoo matalaya si lama filaan wuxuu wadadii uu kusoo maray haddana uu dusha cabaar ka daawaday markay arkeen waa uu salaamay. mid ka mid ah dhacdooyinka ayagana sidoo kaleeto oo dadka aadka ugu nasiibka badan aan ku tilmaami karo waa ninkan. waxa uu daba socday gaari ka mid ah baabuurta yaryarka ee raaxada wuxuuna isku dayay inuu maaragtay si xawaare leh ku socdo maaqan gaarigii hore ayaa isqaboojiyey kadibna waa ku dhaco dhakada sare oo ka fuulay sidaan wada arkaynayba. وفيري mootadan kaleeto ayadana tartanka orodada ah ninkani waa uu ka dhacay isma uu sidhiibin mootadii oo qabtay sidiisii oo u sii waday ugu dambeynna waa uusan wax khatar la kulmin. ninkan kale ee barafka ku socdaalaya laba gaari ayuu ka badbaadayaa mid dhinacan hoose ka imaanayo iyo mid dhanka sare ka imaanayo labadiiba ma aysan dul marin. khatar wuxuu ku galay ayaga si lama filaan inta uga soo bixin ma aysan ogeyn inay madaxa ka jiraan. waxaan wada arki karnaa cunugan dhalinyarada ah baabuur qeybtiisa hoose ay holcayso in maaragtay agtiisa xawaare aad u badan uu ku maray misana ay lugihii qeyba maqan yihiin uu gubanayo. iskiilo noqotaa sida ujeedaan wuxuu galay khatar. inta ugu badan khatarahan noocan oo kale waa wax dhaco oo si daily life ah u dhaco nolosha. haddana waxaa arkaysaa dadyow nasiib leh oo haddana ka badbaadayo. waa kana hadda mid ka mid ah shilalka buraleyda ka dhici kara. waxaan u jeednaa gaarigan in markaa buurtan hadda uu ku socday ay ka qarsooneyd qofka ka hooseeyo sidaa daraadeedna uu damcay inuu si xawaare leh u socdo. buurtii marka uu kasoo boodana wuxuu ku dul baakimay ama break ku dul qabtay mid ka mid ah dadyowga meeshaan usoo dalxiis tagay. nin meeshaanana cidda dul martay iyo waxyaabaha hawada korkiis ka socda waa dhanba lama socdo baaskiil watay mid kaleeto haadaya soo dulmar khatar ayuu galaasna micnihii khatarta ka hadlaya wax weeyaan waxa uu ku sigtay inuu ku kordhaco ninkan. aan ku weydiiyey hal su-aal khataraha halkan aan kusoo gudbiyey waa midda aad is leedahay waa ay ugu khatar badneed dadyowgaasina waa ay la kulmeen ama waa qofka ugu nasiibka badan.
dhacdooyinkii haddirtaan halkan aan ka soo jeediyey. jawaabtiina commentiga ayaan ka filaya insha allah, iyo weliba dhiirigelin. halkan ayaan kusoo koobaya muuqaalada aan idiin soo gudbinayay insha allah. nooli kulanta iyo muuqaal wacan oo insha allah xiiso badan. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.